Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ama baa khiyaartaa wada noogu heelan meel walba naga la socotaan dafaa caalamka waxaad ku soo dhawaataan war wuxuu xilli tabinteena wara telefishinka idin ku talagalay warfaniintu socda insha Allah waxay idin qaadaa dhigi doonto anigoo ilhaan maxamuud cabdi ah ilhaan laki qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah shirkii wada tashiga beel ka mid ah beelaha dego jubbaland ee maalmihii u dambeeyay ka socday kismaayo ayaa maanta dib u furmay waa shir midnimada looga tashanayo waa shir israac looga tashanayo waa shir la rabo inay ka soo baxaan wax miradhal ah oo beesha dhexdeena miradhal u ah beelaha deegaankana miradhal u ah dowlad-goboleedka jubbaland miradhal u ah waa kusimaha madaxweynaha jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland oo khudbad ka jeediyey shirkaasi wasaaradda caafimaadka jubbaland ayaa dadaal ugu jirta sidii tallaalka cudurka dabaysha loo gaarsiin lahaa deegaanada ku teedsan soo hodinta ee aan lahayn adeega caafimaadka si haddaba ku socoto hal sano gudaheeda hal qof oo soomaali oo laga helay ma jiro haddana waxaan ku jiraa inaan inta hartay israacinaan ku jiraa dowladda Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobollada ka tirsan Puntland madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray degmada Qardho ee gobolka Karkaar oo ka mid ah goobaha ay abaaruhu saameeyeen abaandulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Puntland ayaa sheegtay inaysan waxba ka qusayn natiijada ka soo baxda shirka madaxda dalka uga soconaya magaalada Istanbul Puntland shirka isaga waa ka maqan tahay waa la geeyay ummadda Soomaaliya oo dhan way ogeyd daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada xilli tabinteena warad ku daawan doontaana dalka gudihiisa akhbaaraadkan dhinaca caalamka idinka hayna waxaa ka mid ah diyaarad sidee ku dhawaad 21 qof ayaa ilaa iyo haatan la'yahay qodobadan iyo qodobo kale faahfaahsan baa u diyaargaroobay faahfaahintooda dhammaystiran balse qadaradeega bulshada